mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka amniga uusan ku qasbanayn inuu ka hadlo sirta amniga. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu qabo fikir ahaan kulamada amniga looga hadlayo ee golaha shacabka in ay goobjoog ka ahaadaan saxaafadda. Aniga waxaan u codeeyay in meediyaha uu joogo ku sheegay, hadda maba qarinayo. Saasa tahana xukuumadda dadka taageersana ah hadda mucaarad xukuumadda ma kuy laba midaan uga dan leh. Horta ogtahay wasiirka amniga oo maanta maraan wada hadlaynay, waxaan ku yidhi adi meediyaha inuu joogaabo su-aalaha kuu fududaan lahayn, ma garat? Waayo meediya haddii la keeno, haddii jiraan wax sir ah oo la qarinayo, ma ku qasban inuu ka jawaabo, ma garat? Wasiirku ma ku qasban inuu ka jawaabo wixii sir ah oo qarinayo. Xildhibaanada su-aalaha weydiiyey waran karaa ama igu imaada xafiiskayga ama guddiga ee shaqadaas leh, idinkaan idiin imaanaya waa idin fasiraya, ma garat? Laakiin mogtahay meediyana marna ma maqnaan karo. Tan kale oon u diidanaa in la yidhaahdo meediya ha la saaro, annaga kulli taleefanaa wadanaa. Haddii meediyaha oo professionalka oo shaqada leh oo qarashka galay loo diido asaga oo lacag la-aan annagaa qaybinayn, mogtahay annagaa duubayn, wax qarsoomaya ma jiraayaan. Marka sabab marka oo annaga aan been isugu sheegno, shacabkana been ugu sheegno ma jirto. Meediyaha in la fasaxo oo ay joogaan aniga waxaan qabay inay sax ahayd, shacabkana ay ogaadaan waxa laga hadlayo. Wasiirka iyo hay-adaha amniga ee isla waxyaabaha qaarkood muhiim ma ah inaad meesha ka sheegtaan, fursad waxay u ahaan lahayd ba ay yidhaahdaan su-aalahaas meeshaan ma ahan meesha ku habboonayd inaan uga jawaabno. Waxaan uga jawaabaynaa guddiga arrintaa shaqada iska leh inaan wada fariisano iyo annaga, markaasna ay dhahaan ma loo baahna meediyan ujoog. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii buuq uu ku soo ilaaday kulankii golaha shacabka oo loogu ballansanaa in looga doodo arrimaha amniga kadib markii lasoo jeediyey in saxaafadda dibadjoog ay ka noqoto kulanka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.